magaalada Minneapolis ee dalka Ameerikankana waxaa la bilaabay in dhaqaale loo aruuriyo isbitaalka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose, kaasoo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka jireen dhibaatooyin haysta dadka markaasi lagu dabiibayo isbitaalkaasi kadib markii hay-addii maamulaysay ama gacanta ku haysay isbitaalkaasi ay kol hore isaga baxday. Waxaana dhaqaale aruurintaasi qayb ka qaadanaya mid ka mid ah hay-adaha Soomaalida ee ka jira magaalada Minneapolis ee dalka Ameerikanka. Dhibaan Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray. Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa lagu qabtay kulan ay soo qaban qaabiyeen hay-adda Suad Foundation, taasoo loogu aruurinayay lacag isbitaalka ku yaala Kismaayo. Haddaba hay-addani oo ay maamulaan laba gabdhood oo magacooda la yiraahdo Fawziya Sheekh Cali iyo weliba Canab Cali, labadaasi gabdhood ayaa u istaagay sidii isbitaalkani gargaar loogu gargaari lahaa, iyadoo dad aad u tabaalaysan, ha noqoto dhinaca waalidiinta, caruurta, iyo weliba dhallaanka ee ubadka wax ku dhalaan dumarka, halkaasina dhibaatooyin laga soo sheegay. Hay-addani oo xarunteeda ay tahay gobolkan Minnesota ayaa isku taxluujisay sidii ay ugu soo bandhigi lahayd jaaliyadda Soomaalidana ay lacag uga aruurin lahayd. Dhowaan ayaa waxaa inoo sheegeen hay-addaasi inay u diri doonaan konteynar oo ku xirxiran alaab, daawooyin, iyo sariiro iyo qalab sidii dadkaasi loogu badbaadin lahaa isbitaalkana lagu qalabayn lahaa. Xafladii oo ay ka soo qabeen qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadana, hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan: caawa halkan isugu nimid, dhibka ka jiro macnaha dadkeenna halkan joogo ma dareemi karaan. Maamo ayaa canug dhalayso, canug markay dhasho ma haysato sariir xataa ay ku dhasho, waxay ku dhalaysaa darin ama macnaha salli. Xanuunkaas waxaa dareemi kara hooyooyinka macnaha caawa halkan joogo aa dareemi karo. Marka aniga waxaa nalooga baahan yahay waxaa waaye meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaan u baahannahay in dadkan walaalaheen dhibaataysan aan wixii caawin ku caawin karno ku caawino. Runtii haddii la heli lahaa 10 gabdhood oo maaragtay sida Fawziye iyo kaleeto ahoo saas active u ahoo u fakaraya si u fakarayaan, waxaan u maleynayaa waddankeena oo dhan maaragtay waa dhisan lahayn. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo dhaqtarada qalabka ay diyaariyeen oo hadda ay dirayaan waa qalabkii caafimaadka oo loo wado maaragtay meeshii la oran jiray Kismaayo. Runtii waa arrin aad loogu farxo. Only cisbitaalka in la dayac tiro mooye, sidee aan at some point mustaqbalka u gaarsiin karnaa in aan helno qayb hooyooyinka umulahayo oo normalka aan ku umuli karin C-section loogu sameeyaa oo ay ugu umuli karaan intii la marin lahaa wadada dheer ee ilaa iyo xamar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad xil iska saartid dadka tabaalaysan, mar walba Ilaahay wuu ku gargaaraa. Mar labaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin Fawziye iyo Canab. Waxaan rabaa aniga inaan qayb weyn ka qaato haddii Ilaahay idmo, haddii ay noqoto inaan ama lacag la soo guro ama aan si kasto aan u qabanqaabin karo aan ula qabanqaabiyo haddii Ilaahay idmo. Waddankeenni aynu ka nimid dhib badan baa iska jira, wuu burburay 22 sano dagaal ka socday. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay u soo maartay aan dadku waanin lahaa in horta arrintan samafalka wixii isxil qaamo qof kastaba ha ahaatee tan hadda caawa inoo taala ay kow ka tahay inaynu maaragtay u diyaar garowno oo wixii aynu dadkeena ku caawin karo aynu ku caawino. Waxyaabaha organisationada ama foundationada lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah trustiga dadku say yacnii aaminaadda waxa loo dhiibay sida loogu aaminayo, waxaa ka mid a accountability-ga, waxaa ka mid a team work-ka ama sida ay u wada shaqeynayaan bulshada, waxaa kaloo ka mid ah in yacnii community-gii ama dadka ay la noolaayeen ay mataqaana ay sumcad ku dhex leeyihiin. Waxaan ognahay xagga trustiga haddaan usoo noqdaba aaminaadda hadda ka hor dalab ay ka qaadeen Minnesota iyo Maraykanka inay gaarsiiyeen Ethiopia jigjiga oo sidan oo kale konteynarro loogu raray oonu ka daawanay TV-yada iyo mataqaanaa internetada ayagoo qalabkii qaybinaya. Aad iyo aad baan arrintaa runtii ay ii soo jiidatay, waana waxyaabo fakti iyo xaqiiq ka dhigaysa caawa wixii aynu mataqaanaa ku taageerno dadka halkaa ku sawiran sida walaalkii Maaxay uu sheegay ee aynu Suad Foundation u dhiibno in sidii loogu talagalay ay u hirgelayso ama ay u soconayso. Haddii loo dirayo konteynar muxuu ahaa ama laba konteynar ama saddex konteynar
oo samafal ah hadii dadka loo dirayo qof kasta oo Soomaaliyeed oo maana soo dhajooga waxaan leeyahay mas'uuliyad ba ka saaran wardi waxyaalaha kale waxba inuu ku bixin jiray $100 oo arinta ku bixisay ilaahay dartiina aad u bixisay waxay la tahay aakharna ajir baad ka heli adduunkana abaal baad ka heleysa waxa fariin oo aan gudbinaya jaaliyada Soomaaliyeed ee maana soo dhajoogta mashruucaas inay si bina aadminimo uga qayb qaataan dadka reer Minnesota waxaan ku boorinaya aan balan qaadayna cid kasta gabdhaha walaaladana cid kasta oo wax u qabaneysa dadka Soomaaliyeed gobol kasta ee joogan khaasatan Jubaland inaannu garab istaagno ku taageero waxay u baahan yihiin aanu siino ayaan diyaar u nahay waxaan ku boorinaya dadku waxa wanaagsan in maarta la isku taageero wa taawanu calal birri wa taqwa wala taawanu calal ismi waxaan ogaatan ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin fadil iskugu imaado oo dad iskugu imaadaan ma jiro oo la kulmo oo khayr ku jiro illa sadax arimood hadii lagu sameeynaayo bu khayr leeyahay arinta ayada sadaxda arimood illa man amara bi sadaqatin qof sadaqa amraya oo dadka sadaqadu sheegaya aw ma'rufin wanaag aw islaahin bayna naas dad lagu heshiisinaya sadaxda hadii laga waayo wax khayr u leeyahay mala fadhi baa la leeyahay marka siyaasadahan badan iyo waxan badan aan fadhigan badan aan sameeyneynaa maartan shireen iyo politics waxa ka khayr badan kana faa'iido badan ummadana ugu faa'iido badan xagga ilaahayna ajir badan laga helaya arrimahan oo kale kuwana loo baahan yahay in aan xoog saarno gunaanidkii xaflada ayaa waxa ii suurta gashay in aan wareysi la yeesho labada gabdhood ee runtii oo madax ka ah hay'adda Suwad Foundation Fawziya Cali iyo Waliba Canab Cali ayaa waxa aan weydiiyay wax qabadka hay'adooda waxa in ay ku jawaabeen sida tan Suwad Foundation waa hay'ad gargaar ah oo caawisa dumarka iyo caruurta iyo dadka waaweyn ee da'da ah ee dhibaateysan urkeena markii ugu horeysay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolada Soomaalidu degto ayaan wax ka qabanay wax qabadkeena wuxuu ka bilaawday library buugaag inaan geyno wadanka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo also caafimaadkii last year ugu dambeeyay oo aan geynay walaahi isbitaalkaani dhibaatooyinkiisa dadka degan Kismaayo ayaanu la xireernay maadaama de wadankaasi meesha si last 23 years dhibaato ka jirtay dagaalo badan ka socdeen aanan la gali kareen dadka gudaha ku jiraan de information in soo gudbin kareenin hadda markii de xukunka la dhisay oo Jubaland meeshii laga aasaasay oo gobolkii Afrika la farsameeyay baan ayaanu waxaan resource ka helnay oo nala soo xireeray dhaqaatiirta isbitaalkaasi iyo dawladda Jubaland markaasaan waxay hadir waxaan horad waxyaalo badan u caawiseen de qurbi joogti idinka tihiin hay'ad gargaarna waa leedan waxaan rabnaa in isbitaalkaasi aan nala caawisaan ana dad ayaa laga yaabaa TV-ga television qaranka Soomaaliya idinka daawanaya oo runtii barnaamijkan aanan maqlin maxaa dadka ku daawanaya aad fariin aad u marin lahayd marka hawada dadkana daawanaya meel kasto joogtaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan wanaag iyo ma aragtay wax tar badan isla qabano in anagu uma taagnin hal meel waxaan u taaganahay meelo badan marka tahay humanitarian aad tahay all humankind ayaad wax u qabaneysa ama hama madoobaado ama ha cadaado ama Soomaali kula ahaado ama walaalka ha ahaado marka anaga dadka meel kasto u joogan Soomaalida waxaan ka codsanaynaa everywhere aad joogtaan hay'adeena waxay u taagan tahay horumar iyo gargaar dadka ku daawanaya ilaa Jubaland ay ka daawanayaan television qaranka kala socdaan waliba dadka tabaaleysan haatan idinku aad u gargaareysaan maxaad fariinad u gudbin lahayd marka dadka tabaaleysan ee jooga Jubaland waxa aan u gudbinayaa maadaama aan qurbi joog ahay oo ka soo jeedo Mareykanka waxaan waan idan caawineynaa hadii habeen buwaan idan garab taaganahay waanana qalabkaana waa idin soo direyna dhinaca kale ee caawimaada ah haday wax barasho tahay iyo hadii dumarka dhibaatoysan tahayna waan idin caawineynaa si kastaba ha ahaatee jaaliyada Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa ballan qaaday sidii ay u kaalmeyn lahaayeen hay'adan Suwad Foundation maadaama ay wax u qabaneyso masaakiin oo ku tabaaleysan ee wadanka Soomaaliya gaar ahaan iyo waliba Kismaayo isbitaalkeeda ayagoo waliba ballan qaaday inay bixinayaan wax alaala wixii tabaruc ah ku aadan xagga iyo isbitaalkaasi Liban Hussein Televisionka qaranka Soomaaliya Minneapolis